حلبان محمود احمد حسن محمود القلابي هي حلبان احمد علي عبدي احمد افيري او كميدا حلبان قلاها ديغانك ديغمدو برعو ايا سياده قواه الله يسفركي مدح دقمتك هي قناعستاده كسو جيدة ديغانادو سومالي لان اي كنتاقين مقالاد قروا ويا حرونتا مامود قولادك بونج لان سيدو كلا حلبان الله واحد باق نرعيه بضان تاوضا يوسو جيدين مدحوين موسى بيحي عبدي وحانا هاد اللذو دي كميدا ها هلقو حلقال لينا ارنتان اوضياشن تيجي guriga la yaahdo garowe ee dawladdu ay dirtay arrinta waxay noqotay mafaajo dadka oo dhan ku noqotay waxaan la fahmin lana garan kuna noqotay wax cajiib ah sababtoo ah arrintan hore waxaa loogu xidhay boqor cismaan boormadow oo yiri nabadgelyadan ku shaqaynaynaa shir ka hadlay nabadgelyo soo jeediyey fikir uu isagu soo jeediyey oo dee aan go'aan ahay ayaa lagu xidhay waxaa soo baxday dagaalkan markii uu dhacay dee beesha caalamka way gashay oo ninkii qaramada midoobe xamar u joogay wuu yimi oo muse uu ka diiday oo cabdiwali markii la yidhaha la wada hadlo wuxuu wada hadli mayna farmaajaan wada hadlayna kanna la hadli maayo haddana saaka markii laya odayaal baa tegey erga ah oo ka hadlaya in ciidanka la kala raro dadku way la yaabeen arrin maamul dowladeed iyo odayaalna waa kala laba odayaasha dee beelay dhexdhexaadiyaan oo nabadgelyada ka shaqeeya nabadgelyadu waa muhiim in laga shaqeeya waana wacanti laakiinse dee odayaashu waxay dhex galaan oo dhexdhexaadiyaan beelo laakiinse laba maamul oo cid walba dhex gashay oo ilaa beesha caalamku la hadashay oo la diiday baa odaygelaya anagu waan garan weyn muuse dee meesha dukaan uu leeyahy maaha waa maamul maamulkuna qorshee nidaam buu leeyahy sida dukaanka loo maamulo ama meherada aad leedahay iyo sida loo maamulo nidaamka dawliga waa kala laba muuse waxaad moodaa inuu dukaan uu leeyahay maamulay halkaa waxaa ku baxay dad fara badan oo naafo ah oo dhaawac ah oo dhintay labada dhinacba ilaahay waxaa leenay ilaahay anaga qaboji dagaalna diyaarumani laakiinse sistamka loo galay waa sifo khaldan muusow waxaad tidhi nimankaas waanu taageersannay dadkaa nimankaa waanu taageersannay warkii ay sheegeen iyo warkii uu sheegay garaasana waa kala laba waa allaaliya wixii al dadka loo sheegay ee airbootka argeysa ay kaga hadleen ninka la yahdo garaas ee isimkahi wuxuu ihi allaali wax ka jiraa ma jiraa maxaabiis waan ka wada hadal telefoon waan ka war maxaabiis aana la isuu yeerso diyaar baanu wax allaaliya waxaa kale dowladii shicib heshiis waanu karnahay inaan bartaal gabxin ee labada gaatoban la tuqo taa iyo wixibkii airbootka laga sheegayna waa kala laba waxaanu garan la'nahay warbahasha iminkana waxaa taagan hargeysa jawaasaad cusuba la furay emigration cusuba laga furay hargeysa kii somalilandna wuu jiraa mid kalena waa la furay oo wuxuu ka furaya hargeysa cidda haysa iyo cidda u yahayna waa la garanaya dee waxa la sheegaya faamiligaaga inuu yahay muusow markaa dalku ma waxa weeye la jiifiyaana la bannaan la joojiyaana bannaan ina qorsheel baanu maqlaynay oo lahaa muuse biix waxaa noo saxeexay arrintaa inaanu la soo noqonno oo akaw aan ku soo celino duulistii waxaa noo ila saxeexay hawsha ila galay maxamed xaashe waxaa shir dabada la baxaa waxa waa la wada hadlaya waxaa lagu wada hadlayo halkaa markay tagaan igu waxa lahaa midnimaan ka wada hadlayn halka markaan aana waxa lahaa aqoonsi baan ka wada hadlayn war dadka maalin walba dee been loo sheegi maayo run baana la doonaya waxbaana lagu dhibi waxbaana lagugu dhaariyay wixiina waxaad moodaa inaad ka leexato gidaar madow aad marayso dhuubasho dhabarku muuqdaa dhuumasho maaha laba mid soo gal dadku wadada haddaad jebiso sharciga jebiso oo qof waliba halku doono maro dee binaadam kale qof waliba halku doono maraya mana inaad dadku eedayso wadan iyo reer ebel waxay ka soo jeedaan oo dalka ma xukumayaan aqbalinama inaad tidhaahdo oo soomaaliweyn bay ku socdaan oo dhabarka ay ka yimaadeen adna aad maalin walba soomaaliweyn qabato oo kuwa aad dirta garoowo tagaan oo xamar tagaan oo qolo walba la soo shiraan oo aad hoos ka dirato dad iyo reero ka aqbali mayno laba mid bay soo noqonaysa
in Somaliland la wada leeyahay jirayso iyo in walba reer waliba meeshuu doonayo marayo oo halku doonayo kasoo xarig xidhanayo labada waxba ka dhaxay maayaan lagaana aqbali maayo dadkana qanci lagaana dhegaysan maayo waxaan kuleenahay dadka qanci jawaasaadkeena jooga wax laleeya waa reerkiina waraaqdii websaydada iyo meel walba iyo tifiyada yaala lagu soo magacaabay ninka waxaa taagan oo wasiirka hor ka hadlay in xaashi iyo hawadii wasaaradii baa labaabiyo oo kala laga dhigay ti macneed waxay noqotay oo dadku markay lahaayeen waxaa lahoos keenayaa wasaaradda xabar dadku waan loo yaabanay toodi waa seeruna waxaan ku leenahay oday meesha iscadee iscadee haddii aad noqoto inaad erga maalin walba meel u diraato oo xamar la tago oo garoowo la tago oo reernimo lagu shaqeeyo oo barnaamijkii aad waday inaad reerka haydaad ku shaqayso ma suurogelisa nin walba reer buu noqonay nin walbana meesha dool maraya xisbiyana ma jiraan dowladina ma jirayso laakiinse waxaan ku leenahay warwalowal cad ha lagaa helo meeshana dukaan maayo waa sistem dowladeede sistemkii dowladeed siilaa iyo maalintu lahaa lagala aynu wada hadla koo furtay golayaasha almaryo dadka afti la weydiiyey adna saa doontama dukaanka doonto ayaad u hadlaysa suurogeli mayso dadkana xaalsii dadkii meesha ku dhintana xaqooda bixi kuwa joogana haddaad soo rarayso qorsho cad keen nimankii aad ku xidhxidhee boqor muurmado ka mid ahana xaal ha la siiyo annaguna xaal baanu siinayna khaladkaa lagu sameeyey iminkana waxaan ku leenahay xaal siiya maxkamad baad geysay waad xukuntay oday buu ahaa umadan buu mateelayey fikirkiisi baad ku xidhay fikirkaagiina ciddaad doontaad ku darta golo wasiir may marin golo baarlamaan may marin guurta may marin lalama sharciyeen heshiiska aad gelayso waxaa garanaya inay dalkaniow ama dukaan aad leedahay ha noqoto ama ha noqoto xafiis dowladeed oo maamula dadku kuu dhibtaad wakiil kaga tahay oo khaadimuutaad ugu shaqayso ha noqoto ama dukaanaad leedahay waxaanu maantan maqlaynaa 24 maxaabiisa ayaa salaasada la sii daynaya oo odayaashii garowatay loo dhiibaya inana 3 maxbuus bay noo soo wadaarinayaan ciidamadana waa la soo rarayaa maxaa wasiirada loo magacaabaya haddii odayaashu ciidamadana soo rareen maxaabiistana kala kaxaynayaan maxaa wasaaradaha iyo wasiirada loo magacaabay maxaa tirada ciidanka intaa leeg ugu dhimanaya maxaa loogu dhaawacmaayay maxaa loogu dhexbaxay anugu waxaan leeyahay waar dowladnimadii waxay ka sii laalaadaa jar hadday sidaa la sheegayaan caddaato oo maalinta salaasada maxaabiista la soo daayay 24-ka oo odayaashii loo dhiibo oo garoowo laga dejiyo oo arrinkaasi arrinkii boqor buur madow lagu xidhan yahay oo boqorku boqor ahaa kuwana boqoray yihiin dee bal waxay ku kala duwan yihiin ee midna maxkamadda lagu geeyo midna maxaabiista loogu dhiibayo ciidamadana lagu soo rarayo bal arrinkaa madaxweynuhu ummadda ha u sheego waxaan u leenahay waa madaxweynede mas-uul baa tahay adigu heshiis waad geli kartaa ummadda kud matasha arrinkaana 24-ka maxbuus dee bal waa la eegay in sidaa maantana loo sheegay aad salaasada sii daysay garowga tagaan oo odayaashii geeyaan oo ciidamadii lasoo raro dee markaa waxba jiray maayaano gacantaadaad ku burburisay waxaanad ku ololeynaysaa soomaali weyn weeyaan oo xisbiga waddana lagu aamini maayo waddanka ayaad ku ololeynaysay war waxaanu ku leenahay afkaagiiyo uurkaagu hays yeeshaan ficilkaagiiyo qowlkaaguna hays yeeshaan bal meesha wixii ka soo baxa waa lagula eegay waanu arkaynaa waanu eegaynaa in maxaabiistaas salaasada la qaado ciidamadana lasoo raaday taasi caddaato cidna ha eersani dee waa dalka tashi ku ula nool oo yaanay qolo laba qolo ha ka shaqaysiin oo laba qolo wasaaradda arrimaha dibadda yay noqonin oo wasaaradda difaaca yay noqonin oo xaqwalisaanka yay noqonin ummaddu beelo badan baa layahay dee labada reerad ergada u dirtaad maxaabiista u dhiibayso ee ciidamadana soo raraya dee keligood baa dowladdii noqonaysaa macnuu noqonaya dad kale waxba kuma laha marka waxaa leeyahay war madaxweyne waa kula talina talada balaadha kumaagi maynee talada ummaddu ha yeelato oo cadaalada ha la wada yeesho oo dowladnimada ha la wada yeesho waxaynu ognahay inaad garowo u dirtay xamarna maalin la joogay imikana lagula soo noqday jabuutina imikaa u diraso halkaana wafti kale isugu imanayaan dee dowladnimadii iyo wixii waad baabi'isay hadday taasi caddaatee dee bal iyay kugu qarxeen oo gacmahaaga ku burburin waana kula talinaynaa ma kumaagi mayno boqor buur madowleh
iyo dadku matalaya fikirkiisii saliimka ahaa maanta laga shaqaysiiyeyna boqor waad ku saxsanayd xaal la qaado dadkana waad ka indheergaradsan tahay waanad ka aragtay horeysi muuse raad kaagii buu raacay kaagii buu ku shaqaysiiyey nabar xaqdara allah kaaga dhigi baan ku leeyahay ummaddana halkii aad u weysatay saad ugu shaqayn jirtay ugu shaqee waa cabdirasaq koronto shabakada wararka hadwanaag news magaalada burco